in ka badan 1000 qoys oo dan yar isla markaana ka mid ah dadkii saameynta adag ay ku reebtay fatahaadii gubiga shabeelle oo ka geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Kiraana. Ayaa waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu qaybiyay deeq lacageed oo ka timid dalada ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Deeqdan lacageed oo gaaraysa $56,076 Mareykanka ah ayaa waxaa loo qaybiyay dad danyar ah oo laga soo kala xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne isla markaana ka mid ah dadka ay saameysay fatahaadii gubiga shabeelle, waxaana qoys waliba lagu dunsiyay lacagdan $50. Xaaji Cismaan Dhagaxow, gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed, cidda soo dhiibtay, qaabka ay u qaybiyeen, iyo waliba tirada qoysaska maanta loo qaybiyey deeqdaasi lacageed. Waxaana u mahadceliyey gudoomiyaha Xaaji Cismaan Dhagaxow dalada ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland oo iyagu ka damqaday dhibaatada soo food saartay dadka Soomaaliyeed ee waxyeelaysay fatahaadii gubiga shabeelle. Waxaan halkan saa ku joognaa oo maalin Jimca ay tahay, bisha Januaryna ay tahay 17, inaan ku bixino deeq lacageed oo ayna soo gaarsiiyeen walaalaha Holland. Lacagtan waxay naga soo gaartay dalada ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Waxay ku midaysan yihiin ururadaasi IFSAN, dalada la yiraahdo ayay ku midaysan yihiin. Waxaana la soo gaarsiiyey guddiga dalada oo guddoomiye u yahay Cali Cabdi Waare. Sida ka muuqata boorkooda aad arkaysaan, lacagtaasi waa 51,000 oo euro. Markii la sarifay waxay noqotay $56,076. sarifkeedu waa intaas. Rag fara badan oona magacyadooda halkan ku soo koobi karin oo aad u wanaagsan oo halkaa jooga ayaana soo gaarsiiyey khayr Allah siiyo. Markii hadda la qaybiyeyna halkan waxaa ku kulansan saakay dad ilaa 1,100 qof ah oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Beledweyne. Ariga ayay ii soo xil saarteen, ninka odayga makaraan oo dhinacayga taagan, raggan kalena waa guddigii shay 20-ka ah oo shaqayn jiray. Waxaan jecelnahay inaan gudanno sidii ay maaragta noogu soo xil saarteen. Saaka ayay baxaysaa Ilaahay iidankiisa. Waxaan jecelnahay iyagana waxaan leenahay walaalo jira, meeshii ay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba Allah ugu beddelo adduunyadoodii aakhiradooda Allah ku wanaajiyo. Maanta maalin ay uga tabaryar yihiin ayay maaragta heli doonaan. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ee ka faa'iideysay deeqdaas lacageed ayaa u mahadceliyey walaalaha Soomaaliyeed ee waddanka Holland oo iyagu ku soo deeqay deeqda lacageed ee maanta loo qaybiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen helitaanka deeq noocan oo kale. Waa mahadsantihiin axsantijisakala gacantan ku haysanaa waatan lacagti gacantan ku haysanaa axsantijisakala adig waxaanu soo baahisa waa mahadsan yihiin khayr Allah siiyey Ilaahay aakhari adduunba dambigooda dhaaf. Dadka Soomaaliyeed oo Holland jooga jaaliyadda ah waxay u soo dhiibeen dadka naafada oo maatada oo halkaa taagan si wanaagsan ay u heleen, ayaga soo dhiibay khayr Allah siiyey. Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.